وفريسانايا سغال بقول يطبن وحوية دوكسيكا سرى وفنفوركا لباكون يهل بقول يطبن يطبن وحوية دوكسيكا دحي فاسل كسيديراد وي وكاد عايا صدح يطبن كحرومات وبوت إيه دقمدا عرمو دقمدا أوفين دقمدا إسكوشوبان دقمدا بلددين ديران كقال لاي أو كاترسان دقمدا قندلا إيه ولي بلوا قوابا قوابا كقردفو يقول كاترسان وإندحان كاللوسي دي أو أه بارقال إيه بريضا إنت أسبو كاد عايا يعني وحا كلا أو ديارسان سداد إيه طبان كرميرة أو إنت أو لوغو تلقى لي حبسا بسعود كي يقعن كوهينتا إمتحان كا وحا كلا قوابه ديار كو أه يقونا بقول إيه سداد إلى عليا oo iyaguna haddii goobii ku diyaarsan oo imtixaanka iyaguna maxaan ku iraahdaa feejignaantiisa lagu soo talagalay ee waan salaamayaa waan ku faraxsanahay maanta inaan imaado inaan idin furo imtixaanka waxaan rajaynayaa dhammaantii inaad guuleysan doonta waan guuleysanaysaa niyadda khayr u sheega haddaad guuleysataana annaga waajibka dowliga ahna saaran waxaa weeye waad dadaasheen waalidkiin iyo ehelkiin waa idinla soo dadaaleen waa idinku soo tabceen maanta meel fiican baad maraysaan sida ay walaashay sheegtay ilaahay waa idinka badbaadiyay burcadbadeed iyo xagjirnimo iyo saxaraha inaad aadaan abaalgudbaadiyaabaalgudkiin waxa weeye idinna inaan idinla dadaalo inaad waxbarasho jaacay heshaan inaad waxbarasho wanaagsan heshaan oo tayale inaanu mustaqbalkiina sida aad idinkuga fakaraysaan annagu haddaan xukuumad nahayn aan uga fakarno inaanu wixii awoodayada ah oo ah shaqo abuuris oo hadda dadaalkeeda runtii aan ku jirno in shaqo abuuris laydin sameeyo in jaacad aada heshaan in mustaqbalkiinu mustaqbal cad uu noqdo in idinku waalidkiin inaan ka nasiib xumaane ka nasiib wanaagsanaataan de qofka waalidka wuxuu jecel yahay ilmihiisu nolosha isagu kusoo koray mid ka waca wanaagsan inuu helo idina sidoo kale ilmihiinuna sidoo kale ay helaan mustaqbalkiina kasii qurux badan oo ka wanaagsan waa rajaynaya inaad guuleysan doontaan insha allaahu haddaad guuleysataanna mustaqbalkiinu jamsuwarda kala duwan baad yeelan doontaan meelo kala duwan mari doontaan qaakirkiina madaxweeyaalba noqon doontaan insha allah dilaa.